عيال زيغو واحد وسدح رجل كشيبة سدح نبدمر كو سدح دانيرا سدح برواج هي سدح دوفار هي سدح إيه سدح مقالب انت اصو شيبة هذي اللي سدح رجل كشيبة مقع متى يوم وغالك وعيال زيه سدح نبدمر كي كشيبة هاي تنت فودة هي خبر ياري يطلع حمي سدح عوي كشي بان دايرك هيا بلبوش الغرط هيا وحال انت صعد يا بنت سدح عوي كشي بان عربات هيا كما رفرف كالي رانتا يدر بك رامسي سدح عوي كشي بان دوفارك هيا فعل لانت فول حمد يفغندك لبعض دي اسبقاش لك لبعين ما يتوري وفستين لي سدح عوي كشي بان قالده سحل حير الشده سرجوكو كادنت يو صلاة لانت سدح عوي كشي بان اياه saqada dhex sood ka dheer iyo safka lix saaxiibnimay soo baxan iyo markaasay daaqada ka qeyliyan wac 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 iyaguna lix saaca shareema laga soo baxa markaas leel u murma milana basmay joogna tuwe bas entara bas galsi ab bas dhigaal laga jibina iyo hal ee qaataan ee u jiraan man isku jiraan eegan markuu ka digto eegi kala fuula iyaguna labay feel u jiraan markaas leel u murma war soo banay bajaqdu waa ku dhigtay soo banay fududaada ay ku hayaan marka ciyaal zigu waa saas waxa la yiri dibkan Soomaalida heesta qabiil walba Soomaali laba isaga darsan ilaa labadaas laga baxan Soomaali dib hurmay haber gudina oo raays dowlad laan mid uroonay raacday laada murasada ganacsiga dardar mid uroonay raacuu leey abgal mucaarad muhaasib meel uroonay raacuu leey shiqal adduunyada aakhir mid uroonay raacday laada dirhabi idaarad mid uroonay raacday laada tirin way ka badatay isku raac darmay waxa weey gal jacal tulub gali tubgooy mid uroonay raacuu leey gar xalaali xaraan mid uroonay raacuu leey xaraantan kalena waa laga badsaday gabarow inta uu sheekh geeyo soo meeri dad dhan oo geelay turku dheelay inuu raali aagay ujuuraan jiritaani jahwareen mid uroonay raacuu leey kuna dhar iyo dhar laad mid uroonay raacday laada raxabeen tuusashii tacbasho mid uroonay raacday laada ee dhimii magaal mid uroonay raacuu leey jamiil xamaali xasidnim mid uroonay raacuu leey kaashibad ibar mid uroonay raacday laada madwan magac madaafic mid uroonay raacuu leey isaaq muslim iyo gaal mid uroonay raacuu leey ugaadin dalkii dibad mid uroonay raacuu leey jibil cadna alla kacabsi aadan kacabsi mid uroonay raacuu leey siday aadanaa aga baqayna hadii ilaahay aga baqlaayn culays waa laga qaadi laa dibkaasoo dhan Soomaaliyo dhan dibkooda qabiil kasta la